arrimahan qayb waxa weeg lagaga hadlayo Puntland iyo SSC u badan marka dooduhu waa fiican yihiin meel walba horta waxa fiican in waxa wanaagsan laga hadlo waxa horta ka hambalyeynaya in maanta dhibtii iyo dhiiggii laga rabay reer Puntland in la baajiyey oo ilaahay mahadiisa taas horta waa guul waxaa kaloo guul ah reer Puntland inay meel kasta ay joogaan ay ka doodayaan si caafimaad qabta ama spaceska ahaato ama waddanka gudihiisa ahaato ama suuqyada meelaha la isku arko ahaato la doodayo oo fikirka doorashadu maxay u qabsoomi weyday sax iyo khaladba laga wada doodayo waa guul weeye waxayna kusoo biyo shubanaysaa aakhirkii in halkan within Puntland lagu xaliyo iyadoo aan beel caalam u imaan iyadoo aan qolyihii halaagii dhibaatada la rabay mowcayada kasoo hadlayay aysan dhibtii la rabay ku dhicin guushaas iyo fafaaladaas aanaga kulay muuqata madaxweynaha iyo isimada hadda baaqi ugu dambeeyay soo saarayna wararkan hay waxa weeye wada hadallaa socda weli lama kala quusan weli waxba la isku celinayaa marka rajadu ma xuma intaas waa intaas waxa marka oo kale oo Puntland ay dhaanta waxa weeye Soomaaliland qolada la yiraahdo ama waqooyiga Soomaaliya baa waxay sheegan jireen dimuqraadiyad iyo hal qof iyo hal cod waa ogtihiin meesha ay ku dambeysa hal cod iyo one vote one person meel madaxweyne walbo soo mara Soomaaliland afar madaxweyne yeelata baan u malaynayaa markii uu horeeyay lagu daro mid waliba wuxuu ku darsan jiray laba sano ama saddex sano kan hadda joogaa laba sano iyo bar buu ku darsaday weliba saasay tahayna doorasho aan la hadalhayn qoladii maalintiiota buuraha fuushay buurihii inta lacag laga soo dejiyey baa markay soo degeen baa waxaa lagu yiri maya si aad meedeen maaha doorasho dhici mayso waxaa doontaan sameeya oo runtii laakiin Puntland waa open book dood waa socotaa dadku waa wada hadlayaa wixii waa la xalinayaa aakhirkiina horaa loo soconayaa saasay waa egtahay saasayna ku dhammaanaysaa laakiinse waxa weeye inaynu isxasuusino oo aynu dhaleecayno diidmadii la diiday dadku inay codeeyaan arrintan waa taariikh runtii buugaagta lagu qori doono dadka reer Puntland inay codeeyaan dad gaara baa diiday shakhsiyaad aan qoys ahayn shakhsiyaad baa diiday madaxweynayaashii Puntland rag kasoo noqday farool uu ka mid yahay ayaa diiday iyo Aaron Chan iyo waxalaala waxay doonaanba ha ka ahaato iyo nimanka siyaasiyiin oo ahaan ka qaba inay lixdan iyo lixdan kusoo baxaan isbaara loo dhigtay siyaasiyiinta Puntland oo dhan baa diiday wixii diidayba buugaag in lagu qoro oo waxa weeye waqtigaana iskaga luminaysa hadda sucaad maanta labaatan beej bay noo akhriday soddon beej bay noo akhriday waxaasoo dhan waxaa dhaanta in la yiraahdo dadka dimuqraadiyadda reer Puntland isbaarada u dhigtay ha laga feejignaado ha laga hortago in lixdan iyo lixdankan macaal hadda soo socda inaysan kasoo dhex bixin in si fiican loola dagaalamo dagaalkan ka hadlaya waa ka siyaasadda xildhibaana ay wataan saysan usoo bixin qurbaha iyo meel kasta dhaqaale laga galo dagaalku inuusan afki keliya noqon laakiin waxa weeye waa edab darro iyo dhaqan xumo waxa ka dhacay Puntland iyo inay dadku qofku wuxuu rabo inuu doorto in isbaaro loo dhigto dhowr iyo soddon degmo iyo deegaan baa codeeyey maanta waxaa jira ugu yaraan 2500 oo saraakiil golayaasha deegaanka iyo shaqaale ah oo doorashada kasoo dhex baxay oo shaqaynaya waad ogeedeen sidii loola kala wareegayay golaha deegaanka iyo mayorshipka magaalooyinka xisbiyadu ula kala wareegayeen waxa weeye maamulka hadda jira macaal hadduu soo noqon waayo taariikhdu waxaa u gelaysaa inay yihiin founderska dimuqraadiyadda Puntland
waxyaalaha in laga hadlo ayaa ma garanaysaa uun weeye lagana dagaalamo inay soo baxaan nimankaas dhibaatada meesha ka geystay dimuqraadiyadda ka hortegay cadowga Puntland waxay rabeen ma garanaysaa qaybo kamida fududeeyey insaa loola dagaal galo weeye isimadana waxaa kuusoo hadhay waxa weeye isimadu waa xalka ugu dambeeya markii waxay khalkhalaan oo waqtigu soo dhowaado oo waxba isbedela dowladdu laymdhaag bay iska noqotaa waxaasoo dhan bay ka faa'iidaystaan dadka qaswadayaasha ah marka waxa weeye dhibaatooyin kale oo lixaadkeeda lehna waa inagu socdaan siyaasadda magaalada siyaasadda Muqdisho waxay ku farortaa burburka Puntland inay Puntland qalalaasi ka geysato iyo SSC qaatumo dhinaca kale furin dagaal baa ka jirta dhibaatooyin fara badan baa jira waxaasoo dhan oo la qiimeeyay iyo isimadu go-aankii isimadii hore mid ma garanaysaa sidiisii u eg laakiin meelo ka gedisan bay soo saareen marka isagii unba labadiisi gruub isimada ah unbaa la iswaafajinayaa saasaana aakhirka ay ma garanaysaa u egtahay in lagu hawlgelayo marka taa ku seexda waxaan kale uqan faraha badanna inaga yareeya dhinacan kale SSC qaatumo iyo baarlamaankan iyo buuqa shareto social media la soo geliyeyna Puntland waxa weeye waxaa dhistay shan gobol iyo degmada Buuhoodle weli lama kala bixin by distoor ahaan waxa weeye maamulka SSC waa la dhisay waa bilow waa curdun laakiin waxa weeye dadkii Puntland wada dhistay weli ma ay kala bixin waxaan buuqan iyo qalalaasahan iyo waxaan xildhibaanadan iyo waxaan aad ku mashquusheen waxa weeye waxaa idinkaga filan 17 xildhibaan waxay ka mid yihiin 66 xildhibaan ee Puntland ay leedahay ama hasii joogeen ama kuwo cusub ha kusoo biireen oo magaraansa ka qayb qaateen doorashada wadwadkan iyo isjijiidkan dhalinyarada reer Puntland iyo SSC qaatumo ay wadaan iyo aflagaadadan iyo waxaan laiswaxaynayo waxa waa laga fiican yahay 17-kaasi way sii joogayaana hadda idin sheegaya haddii ay noqoto in baarlamaan cusub lasoo doortana waa la soo dooranayaa waana imaanayaa waana ka qayb gelayaan transitionka Puntland iyo SSC lagu kala baxayana ma ahan mid bil iyo laba bilood lagu kala baxayo waxa weeye waa mid bila qaadanaya sanad qaadanaya deegaanada la wada dego xildhibaanadu sida uga soo kala baxayaan ma ahan dhulbahanta keliya in SSC qaatumo leeyihiin iyo fiqishin iyo magaraansa dadka kale waxa weeye hantiga karaa wax ku leh iyadoo weliba haddii rabto sanaag inta badan ay maqan tahay beesha warsangeli sanaag intaasoo tuulo oo degmo oo la wada dego baa jirta marka waxa weeye hawl yar maahan waa hawl transition muddo dheer qaadanaya marka waxa weeye sucaad iyo mukhtaar alaska iyo gruubyo fara badan oo social media wax isku baabacinaya mararka qaarkood arkaa waxa waa laga fiican yahay ka gudba kor uga baxa waxa weeye waa systemku weli dadku waa wada joogaa wax macna ay samaynaysaana ma ay jirto jijididiisdanina tiisa haddii la raacana waa ti taisimada SSC la raacana waa isla meeshii marka waxa weeye doodaha kale inoo fura inoo banaan ee ah siyaasadda cakiran ee Soomaaliya oo hadda hana ay ka dhawaajisay ee ah madasha dastuurkii dhammaa ee Soomaaliya la rabaa in la bedelo inagoo aan meeshi joogin inaguna waxaanu ka sheekeynaynaa wax kale marka waxa weeye madal baa Soomaaliya loo samaysta inkastoo aynu ka qayb qaadanay mararka qaarkood madashu meel dastuurka ka taal lahana ma jirto waa runta waa xaqiiq wey meel intay soo propose gareeyaan shuruuc waa is there's no fourth branch in ognahay dastuurka ku qoran Soomaaliya waxaasoo dhan baa jira marka waxa in laga doodo waqti la geliyo weeye arrinta Puntland marka laga hadlayana lagu soo koobo dadkii dimuqraadiyadda dadka ka hor istaagay that's it waad mahadsantihiin orlova waa mahadsantahay dadku maqan guuleen wax badan buu nala joogay cumarna waa loo yimid haddii wax yani dhibaato aysan dhicin waa sidii la rabay laakiin haddii aysan sidaas aysan noqon oo sida hunaal gaaba sida ay noqon that's what we're talking about ta kale xitaa kama wixii ninkii safiirka ingiriiska markuu uu tagay grower wuxuu laga sheegay dastuurkii isagii xasan sheekh iyagii xasan sheekh uk xasan sheekh bedelayeen
waxa soo dhan laga maadmo umar soo dhawbal mbm waxa uu faalaha umar ugu waa asaga brooder ka jooga abdul nasiraya ah bismillaahir rahmaanir rahiim wa idin salaamay dhamaantiin in yar baasaygaaga qeyqeylinayo qalqaali ah marka maya hadda waxaa xoogaa yar baan idin dhegaysanayay ana hadalkeedii baa waxa iga raacay waxay ahayn u hadlaysaa dad xal raadinaya oo waxa magaciisiyaya oo doorasho raba oo cod raba ma ay jiraan arrimahaas dadka aad arkayso mucaaradka qofku markuu xil doonayo oo inuu wax bedelo doonayo solution buu la yimaadaa xalla waa leelaa waxbaa laysu keena dadkan dad badanaa hubaysan qofku markuu hubaysan yahay waa jamcad jamcaduhu xalkoodu waxa weeye wax la yidhaahdo power sharing sidooda iyagu ah in lagu qaato oo dowladay ku qaybsadaan waana wax hore usoo dhacday haddaad fiirsana badanaa dadka hubaysani waa wax second generation ay ku wadeen oo micnaha dad howlahan hore ugu soo jiray hore u soo waday waalidkood soo wadeen micnaha qaab noocaas weeye haddaad u fiirsato wax ku soo helay maaha qof siyaasiya siyaasiyiin badan baa sharaxan oo aan hubaysan oo aragtidooda sheega oo markay ugu badan yihiin facebookaas wax soo dhiga aragtidooda ma soo dhiga oo wax doonaya musharaxiina taana waxay idiin caddaynaysaa dadkii lix iyo lixdanka halka sano ku qaylinayay ku darsiga diidanaa ku qaylinayay waxaasoo dhan ka qaylinayay goobta lixda iyo lixdanka hadda sow lama ogolaan idsa sharaxda soo gelaysa arki maysid waayo dhaqaalaheedana ma haystaan cidina inayn dooran way ogyihiin waxaad arkayseen xildhibaanadii ugu qaylada badnaa waa lagu darsanaya waa labaanayay ayaa ku darsiga baarlamanka shalay gacanta u wada taagayay oo baarlamanka ku darsanayay soomaadan garan iyadoo waliba sharci daraaho odayaal maamul kale ka socda arrinay soo sheeg jeediyeen oon xeer ahayn xeer baa la ansixiya dowladii soo gudbisay laakiin xal odayaal soo qoreen baarlamaan laguma ansixiyo soomaadan garan ayaa baarlamankii oo dhan ilaa afartan nin oo dhowr iyo labaatan raggii kasoo horjeeday waxa ku darsiga la yidhaahdo micnaha waxaad arkaysaa dadku inay nooc minal foodo foodo waa baarlamankii ladaha sharci buu ilaaliya sharci waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sideedaba dimoqrasigan yuu wax u dhimaya yuuse wax taraya guud ahaan wuxuu wax tarayaa qofkii system raba iyo dadkaa shacabka oo raba inay shaqaystaan noolaadaan system ku noolaadaan oo qofkay meeshaasi systemka u tagaya iyagu dooran karaan laakiin qofku og inaan system lagu dooranayn inuusan qualified noqonayn waa inuu qori wax ku raadiya soomaankaran yaa marka waxaan kasoo horjeeda oo beneficiary dembiyada markay dhacaan baa waxaa la yidhaahdaa dembigaan dhacay qofkan la dilay geeridiisa yaa beneficiary u ah si lagu helo yaa inuu dhintay ka faa'iidayay dhimashadiisa faa'iida ugu jirta marka waxa weeye sistema kan inuusan hagaagin yaa faa'iida ugu jirta oo caruurahoodii oo dibadaha ku nool maxaan ku idhaahdaayay ku biisha oo in crisis jiro xataa qabaailku inay diridaan dad baa ku nool oo xilligaas ka dhexdhexaadinta iyo kala fadhiga iyo garta la qaadayo iyo magta iyo lacag ka sameeya marka sistemakan aada arkaysaan dadkii baan ogolayn dadka aan ogolayn waa dadka dadka magaca ay ka dhigteen mas-uuliyiinta ka dhigteen ku sharci dejinta ka dhigteen labada qolo oo haddeer aada arkaysaan oo ugu badan oo qolan ansixinayso qolana soo saarayso weeye waxa badanaa beneficiarka u ah waayo meeshan laalush waa joogsanaya markay one man one fod noqoto wiil meel la geysto waa joogsanaya lacaga fadlana way joogsanayaan haddaba waxa weye caqabada marka hortaagan
يا وعقب الداس حتى لعيا لعبنك سو لما لقول الله بنايا وحار كيسا يجي روح حتى ودي باب بلا بكو واتيش على كب بلا بتي ربنا هرو وايدين شيء جاي وايدين ميري مدحوينه وحوجا هرد حي هدير إنا مباوح لها مدحوينه إنه قعد كيستي حي مدحوينه إنه قعد كيستي مدحوينه عقبت باي سرتاكتي عقبت باي سرتاكتي وحوية عقبت شرعي حيد وحيد وحي حيد محانكو إلى هذا حركة دور الشوينك وبرلمانك هريال أي برلمانك أنسلحين واحد قد تقول الله درنا هذا قيد وحي الصميين إنه طبعا كيف يسوي تاقون العقد لا لوش اللي سيوف الدرالكو بحي صمع كان مركا وداود حير دور الشو أي ميالا مارين لها أمن يجيبوا الدياريي سفسيلتي كبال الدياريي قلب كبال الدياريي كوبي بال الدياريي وحول بعد ديارها تدويني بعد دياروها لكن بيس اوف بيبر والشقادة برلمان كأحيد حيرك الدور الشرق صمع كرام أي برلمان كديد قلنا عكري وحدنا قرطو قاطي وهو كي كاب وحلوه ودو اللي اللي اعدن كي أي حدنا واحد ديدن لفاقين يسوس صارين واللفاقي ديدن حدنا معنا هو برلمان كي شرعي شقادة يسوع حيد مركا إياقا كو شقيستا لعاكو دونا كوريو كوديستا لا لشكو راديا وحانكو مقعيسيا مركا تدكال الربيين لقا قدبوه تدوينو صوتورتو وحدو ايان لهاين ما بنفاش ريسك سيستم ديمقراسي هادير لا قدبو شقاين ما يسول لا لوش لبيحيو هانتين لقاتو برلمان شقاديسي لعاكو رادينا ايا برلمان وحديد ايا قفكو مركو تيسا كسو بيحيواي ولا قدب ايا سو ما كان وضيالو اقولان ايا وضيالو انسحين ايا ما فهمت فيريا تدك هو يسان هدا فيريا ما واحا اي اياقو قفكا سمركا هوبكا بلا بيبا ما سهرو اوودي ما سوا واح وفامي لهان اي شاكدان اوودي فيريا تدكانو خري مو قلان ارو ردي ميت او ماركتا اي فلال كانو او واح لمدا مسوا سمايين معاردكو واسدح قيبو وقيبتا هو بيسان قيب حلدونا او نمان مشرعينا يا قيبتان مشرعين دو حسبيادا كومك عابان دو حسبيادا بل بهاي فيريكودا كلا ايغا تدكا وطا او مدح دوا ايدن كو اسوا ايديا مركا ايدن كو نحالو الرادين هراي وحان وحان موغوه الان هراي عرنتانو موغو شقيسا سوما نكران يا كو قربسية يا ويدتك اللا اديك سانا يا مركا تس إنك إنه كبحنا عقباتنا يا مرك وحكو بحية بنت الله عذا وجدا وحكو بحية الذهبين هراء أنت مدحوين وشادي العقيل ليس سود درايي هل قاب يلا بق قابض ويسكت عقدي هل قاب أي أحد أنا سيجنال سيجي قاب تا سيجنال كلا سيجي وعقبات هر تلا أبورتي أي العقل غصوب بحين أيام سوما كرا قابتا ساعدنا لو صوب بحين هيا مركا وحوهي كلمة ده داية ولا الهاني لهايدو مارتا انت الدحد حادة فريستو ان شرعي قان لدونو واقفكي حل رادين هيا سومالو دا واهركم ماما هذي ننكي قبدا دا دون هيا حاسكا دا دون هيا قبدا ايدان كسية كوما قنعو يا رايك بادن بان كورقبنا صاحب الله هاي كم من هاي سنقان waxay kulay wax la yiraado kelmad waxa wadankeena ka shaqeysan la yiraado ku qabso ku qadimaysiin ya sbaran u dhiganay iskada dawladnimay bogcada aaleedahay oo dhulka ayaa hadda la isku qabsada arimaha Soomaaliga jira bogcada marka la isku qabsado Soomaalan garan waxay noqonaysaa in lagu gudilo iyo in wax ku disho iyo in odayaal la doono qabaayil soo fariista qabaailka iyo odayaasha xuqaashada soo urursatay lacag iyo xawl qalqalqalin baa laga rabaa adiga bogcada la hawaa waxa lagu leeyahay hada ninku waa kugu qabsaday ee wuxuu iska bixi iska qanci ay bogcada diba $2,000 bixineysa 500 odayaashi baa la haraaya damiye lacag ka qaadan lahaa qadayn lahayn hadaan waxaaga lagu qabsan marka in waxaanu waa amal waa shaqo waa wax ilaa iyo hoos dadka masaakiinta shaqeysanaya نفطه حلال قوتها أيها السيستم رادين أيها
and they don't want to say anything. So my grand. Dadka hor booda ayaa ba ku nool waxaan Soomaan garan waxa madaxda lagu la dirayaa waa lacagti la rushka hayd waxa weeye hadaan rabto inaan tayda ku saxiixo ya ismada qar kood ba waxay oranayaan parking kareenay waxa ilaayeen hadaan rabto arintan ka daba hadalo 100,000 soosho ah wax qarsoodiya wax lagu faano wax lagu magciisiyo marka waa dad dadki for example niman shaqayn oo income line oo oday reer ku magacaaban oo ciyaal Turkiga iyo Malaysia iyo India wax uga dhiganayaan Sweden ya bixiya where this funding come from hagaaga timanta daba goosasha la yiraahdo xilligan doorashadu saano kale taagan tahay waa la daba goosanaya waa inuu lacag ku bixiya xilibanadu waa sii tagayaan waa inay wax kasta lacag ku helaan وحق عضياش بل سيستم كود اي كل شخص انا يهدات راض واسوب النيدا ايا ووحو البدد وينها سالورد ايا ومار كان عدونا ايو تولا ذا رير كاسو تقايين بان غير لاما ميريكال سنتر اما سالدق وبالانقاد ايا قولاد وبالانقاد اينا عدك السين ايا اي هدا اردا هالقف باقادان اي يلا باقف تدانا كوب بحين اي مار كان حكا حل النينا دالعادية ايو wadannada ay joogtaan iyo systemka iyo dhulka weebta laga baqayay iyo dadku moral bay leeyeen iyagoon xaraan diimad uga baqayn ayay corruption ku xagooda xaraanka ay diidan oo dambi ka tah inaga laaluushkii baa waadaxa oo madaxdeena bixisa lana kala qaata inta taa madaxweynayaasheen oo dhan laaluush bay bixiyaan oo lagu soo doorta mid baa diideysa mid baa waa been oranaysa سيستم أنا دونك حارنت إني ما يمجرو دين أنا حارنت إني ما يمجرو مورال أنك صور جاي دين مجرو هذا عادي بين نجار مقط مركا وايد نقول سؤال يجي خلينا هذا إيه أنا ملاين ما يو ديمقراسي كان وحكا عد ديران هيا اللي قد بيو تدك أي الباب هذا كصور ريسو نقاله يكون رأيان وايا يا أيام مش كبحية dadkaasna waxa weeye waa waxay ku soo shaqeysanayeen ilaa iyo muddo qof hadeer uu hor leedahay ma jiro qof kasto oo hubaysan hubka horta xaqee ka keenay hubka dhaqaalaha gaariga qorigu saaran yahay baa 100,000 ah hay markuu 20 gaari haysto xaqee ka keenay muxuu u gatay hubkan ma inuu bariyo tama u gatay mise inuu baad ku qaado ya innagu waxaanu system helaynaa markii dalka hubka laga dhigo markii laga horyeeyo hubkii hadda la qabtay isma u dacwooday waana la sii isma u tagay madaxweynaha waxay yiraahdeen hubka beel baale waa hubkii lagu diray oo magaalada laga dhex diray Soomaan garan saddexdi qoryo waa weynay isma tagay lana soo sii oo loo soo celi ha reer bal waa haysta ma hubka yagi baad haysta hadda waa hubkii magaalada lagu soo weeray yaa beeninaya أنا واحد من كلام الله يا وهو حقيقة أو فاكت سأجرى هاي وهو بكل الربعين يرهدان وربما تاني يا النجا من سول كأنت أسمع كلام علين كره هو بكل الله النجا حري ما فهمت دع هذا كستا أو الدولة تبنت اللي نقول دع هذا ثقي سمايي خلال بيغلوسي دولة كتب ما يسأكل دل عسيسة تي عبد ولي رجي ويرري ومقالة ذكر حري تن حلب كودسي حلب ودسي ووين وضع النقان هبل إيه هبل إيه هبل بين نون نقان هاي تنضم بين أساس وكدورة يا قف مركا أرتي سوي دي وحاس ما وحن هنا نوع عن عادي بيكون مقطع ما وح لقب عايو قف ديمقراسي ربايو تد لحد حادي تد شرعي كوكا لبحاي زمان كنا فاتو نيكا وضع هايري أنا واحد اللي كره الدعاء دق هذا ما يميه من قاري هاي استوى لباتن تكنيكا هاي استا إنه بريو تما أو غرغر تما أو شرع هذا يبوق هذا how you expecting هذا كديس يا كليه بنت الله وحى كليه أو أي كفي عن تاعي دبتادو مسي ديراتو دبتادا
مركي دعيسو لما حليو لما قبتو لكن هدو حوغا يربا للجوب سدا او تدادك واودا تابطا وقفك واودوكي انتا ببتنان مددير وحينا امدك لك قد وانتاي وددك كلية ودل كودة يا سيستم كودة يقلو اديك سدو ودقام مدى كاللو ما اديك سدو دد كودة سكستير فايدة وقبان حمار وقبان من او اديك سدو ما جيرو ددك كلية وسياسيين تا اما ددك عبارد بالكية بنتلان ديس بيكسو چهدان ولي رد كالي مقلب ميسد وقاتل عكو قاتا إنو سيستم كيسا يا دولة ديسا إيه خلخل ميشي سكردو مجرو أنا بديو دات واعدن كل شرط ديگان ايو مركا واعدن سوع شاي رالينا ايقا هذا دي ديقار كم بيدن كم بيدا بحانكو إلا هذا فاملادو دا إيه قبائل كو دا إيه اي تابان ايسو لكن أنا ام تراينا حقيقة دا كهالله إيه حكتانو قاي سو ما كده ولبا ساسان خسي أف دورانا إياه وحكسي حيرين أيام لكن وحن حقا مر ليابا تدك حلقة إيو وانا قوان تغيو وصل بشريكيس لكن الريالة تيقرام كاوغين مرق وايدو كسي حيرين عمرو ماسنت هاي انتا ودن بيسي حتى كوربا كهالي وحاها إذا كان بقن عادقات النوابي ليهن ضد كان كده قابل ضد بقى رد الرجل وحيله وانا عيني سوا معاي ساس معهم سوا وكله بيشك شيئا لكن أنا ده يعدد عدنا ويعد وحقيري إيش هالقف أو بريار كيسكي ميد ولا سأني جرو ميد أو ضد كيسار كاس كويره غير زيرو إيش هالقف أو أنتو مبتشي بالويني كيمد جوهر يعني قال كاي يقرأ يمد ودك سنتا سكوير زيرو مكا إلي أي قشتان متجالة لكن وابقا إلي تيبو جري ما أقام لكن ووح عادي لغد غي ونسكا أقبالي وحوكفلي في إساسي لكي قد بين لكن ميش هاد وقاد وقشقيني وابفلان ومالان يعني أدى قفلتو يعني هرقي سلقة صدره إنو لفعنا زماكرو ووحي ووحي لغسامين جدو وقسامينكرو لكن قروه هو عادي وليو على يعب الصوحي محلي على العضو هل سعيده ويو هل بغيستو السعاد صدو مسي أمقوليد أمقوليد محبولي دون نجوك المحلين ما سعاد في كسر سعاد سؤال المخلصة سؤال هدلو وعيران يركض دراية نورت أهرين تن ولا يسيسيين ايكا قيوكو شبار لمانكا ويكا من دقون ايان اما كان هدو شوق اما مدلو صدور سبوايو اساسي بومان وحا سميسي بيلا سميهي ندان بالو سميه شعي بالو سميه دستور بالو سميهي الى بيله سميسي سوي مادان way kala quraan oo nidaamka si loo kala baxayo si loo maareeyo loo qaybsanayo metelaad laga heshiyo in SSC way ka mid noqonayaan in go'aanka baarlamaanka ee Puntland gaaro in waqtiga in la aqoonsadana waa xilli laba sano ah labada sano waa ku meel gaad marka labada sano inta ka horaysan u maleenaya in go'aanada iyo maamulka iyo nidaamka Puntland ay ka sii mid noqonayaan een waxaan aanu qabo hadii in ku guuleysto tani oo qolada hadda joogta la kala diro in inay soo magacaabi doonaan soo diri doonaan 17 qof een tan labaad arintan ay soo gaareen een isimadu waxaan qabaa inay qoladii hore to een dhinac saaran tahay een laakiin sida garad ali een وشاوي كلاشان وقراد علي حلكي لوصو دري وحي قبتين اياك رفوق
إن سأفكارك وحواء أنا ماشي ما دبك تاعن مارك الدميان ومارك العراضة إن مارك إن قبوشيان لكن وحي ما قرنا سعر إنت هسول عليه وحي وجود بين إني قوان صو صاران سامي أرمى قلوين كسياسة سكور دمعي إن وحنمنا إن تلوحن لسي ولا يعيش وايو مركات طوى أما صدق حما أفكر خلاص هذه نسوا قوان صو صار يسيد وحمه ما أنا أرميه كوحيه أرنتو خصوصا دح فريستة ولا فريستة مركا إن أقبل كسوه شيء أنت عند مركا جوان كسوه قاعدد وحوقت هاي جوان كانوا كدس بوكوها أما وحلني أما تلاكم والحين إن مدحونه إن إني قلادا إن سيد الوجو رماين قلادا معارض كا إني قاعد ما استسفي عن الله هذا ولا شرين إن een raaciin jidkooda yaashoro raaciin marka waxa moodaa arinta oo dhameeyay caakiran tahay hadda een dad badan ayaa waxa ku leeyihiin hadda een dhibaato ka imaanaysa dhayn colaad baa ka dhameeyso baarlamaanka iyo xisb qabsanaya madaxweynaha sharciyan qof kale oo hadda sharci galay oo wax qaban kara oo wax magacaabi kara oo madaxweynaha een hadii adam sidoo wasiirka wafaafinta maleeyay inuu yahay oo وكدو ده يولي بارنامان كوحان خفان كقاعدين وحرين تاسمو وحنو قنيسا أهرنتي وما عركتي لسيفو جي وما حادي ميشي أحد مودا قلدي معارض كان حيد إن إني كوكو ليستين إني سورتا جان أهرنتي إن ديمقراطية دو سعوتي لكن تأمري كوكو ليستين وحفران دا قضبضان ودلاته غير مالي سبونان تاخذها سوى معنى هذي هاي تقولك سوى حلالها انك وسور تاقينا حد ان ما تقول نيك سوى سناك شوغا ومبريها شوغا ومقالقاياها شوغا انت سمايين وسمايين كرا مركا وحانا كفران وضع نظام كيميش كتري داتكي وضع شوغا نظام كتري ايان انا وقبائنا يكوسي بانا سوى حمانت تاقين وايو dad yar ayaa in 300 gool baan maleeyay inay yihiin marka laga reebo SSC gobolada Puntland oo lagu talagalay inay raas ka qayb qaataan doorashada 300 baan ka qayb galay si fiican baan u fudeen aad baan lagu reeray saddex degmo ayaa arintii diiday saddexda oo dad baa u matalay marka saddex degmo loo eego in 300 oo 110 marka go'aan 110 dad metelay ay qaateen ayaa lagu dabaqay oo loo aqbalay 109 mujtamaaci kalaato in marka arintaas uu dhibaato weyn baan anigu qabaa inay u soo jeedeyso mustaqbalka Puntland waayo taqafal buuxarkay xabad inay faa'iido leedahay maxaa u diiday dadkii doorashada rabay oo reen aad soo dhawey doorashada inay yiraahdaan anaguna doorashadii aan rabna سيدا لغو حلين يا مركاتا دولو دو ماهي ستاعيدا ان مالكس كيسو اما قالك اما مموذوك اما سناك اما باري اما كاركار مالكس كيسو ميهاي سا وحموكا مجتمع انو قوشن ان ممكن يقالين قولو مارك وحانو اركا دباتا ان صوف وصار تبونغان ولهي يدانو كاقبا ايكو دباتا وينو كيني دونتو مدردر سعان ايسا waayo nidaamkii isku hayay dadka oo la wada aaminsanaa ayaa awood loo sheegtay in lagana guuleystay runtii marka qof walba taa uu arkayaa marka anigu hadii maartii aan waxa rabay qof kale ato aanu dimuqraadiyad iyo raayi iyo maskax iyo hadal minda ku diidan awood ku diido maxaan anuu ugu qaadanayaa marka taa marka ilaahay in ka qabto waxaan filayaa inuu kanu gool bay arko inay gaareen laakiin in arin cusub oo dhibaato ku noqon karto wadanka ay soo jeedeen waan idin sii wacay malmay ha soo may waan idin soo yeeshay marka anuu runtii waxa way warwar badan ayaan ka qabaa mustaqbalka Puntland
waayo arin waxa way dawladda Puntland horta arimihii dhacay sida Dr. Umar sheegayna waxyaalaha wadanka ka jira iyo sida wax loo arkay dibadda loo arkay waa kala gidsan yihiin anuu aad waxaan ugu dhaliilaa dawladda Deni in dhibaato dagaaladii ka dhacay in boosaaso labadii dagaal kii horgogarow ka dhacay dawladdu marna ma dhameen colaadaha waxa way dadkii in colaadaha riday in ciidan ka wadaaga tagen dadkii dhintay dadkii maalinta la barakiciyay wixii qofna maanta mas-uul uma aha oo lama qaban oo lama xirin oo maxkamad laba keeno responsible ciidan kama noqon marka hadii uu la arko qofkan waxaan uu sameynayay inaan ciidan ka daba tageen oo ciidan u qabaneen qof walba ka soo arkaya oo ku dayanaya nimankan garow shoogan qoladaasi ku dayanaya isaguna qayb buu ka yahay marka waxa dawladdu hadii markii ugu horeysay colaadii ka dhacday boosaaso si fiican u afjaray lahayd in maxaa la idee magaalada oo dhan anigu magaalada waan tagay oo arkay meesha rabshadu ka dhacday in intaas oo guri oo ku agdhow xarada ayaan weli lagu jirin sanadkan oo maalintii daaqada gurihii xabada ka wada buuxaan oo laga qaxay loo guuray daaqadii jajabay yihiin in inta qofka ku dhawaatay ilaahay baa og inkastoo dee official numbers ay jiraan marka waxaasoo dhan ciidan responsible kuma noqon marka I think waxaan taas ayaa u maalintii mid tii ku xigtay oo tiyaar boorka weyn ogeyn marka waxyaalo badan oo dhacay oo rabsha ah oo qofkii rabshada sameeyey dibnaada ma ku dhintay laakiin aan isaga wax dhibaato gaari ka soo gaarin ayaa jirta dawladdoonad aanay si fiican u soo abshareen marka hadii mar lagu dayo oo laba lagu dayo oo saddex lagu dayo oo maalintii markasta aan adig dhibaato kaa soo gaarin waxaad u arkaysaa xal aad waxaad doontid ku doontid waanad isi cesho maasantiin aad iyo aad baa umaadsan tahay su-aal waxaa umaleynaya weli waa maqan tahay politician soo dhowo politician soo dhowo wadaba walaal waanan salaamay mdmiga walaale nimankii ay ahayd in sharciga la mariyo ama ayo waa isku xishoodaan ka riday boosaaso dagaalka waa kuwa hadeerna lahaa suudka aan bixinno oo tuutaha aan gashanno dini aan soo qabanno waa kuwa dhahaya weeye run ahaantii waxaa isaa ugu tadhaheen oo iyago shalay ma garanaysaa sifa sharci oo saxa oo dekreeto madaxweynaha inta xilka looga qaaday diideen haddana dad ku laayeen ku barakiciyeen magaalo ma garanaysaa ku naafeeyeen maantayna inay dadka rabaan inay maroqsadaan cidii ka hor timaadana rabaan inay iska hor leexiyaan taas weye horta mid mucjisada ah runaantii taas